magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani muraaqibiinta doorashada dhawaan ka dhici doonta Soomaaliland, waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka wadani iyo Aadan Cilmi Dooleere oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani, gudoomiyaha garabka dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale, iyo xildhibaan Axmed Deeriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka wadani ka socday oo iyagu hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay dalka ku soo dhaweeyeen muraaqibintaasi. Waan idin soo dhaweyneynaa dhammaantiin, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Waa dalkiinnii labaad ba haddana timaadeen, haddaanu ahayn kii koowaadba. Gacmo furan ku soo dhawaada dhammaantiin. Kolle waxay inoogu yimaadeen waxa weeyaan waa doorashada dhici doonta 13-ka bisha inoogu yimaadeen, inase uga qayb qaadan lahaayeen dhammaan xubnaha halkan maraya garabka haween iyo inamaba waxa weeyaan dadkii ka soo shaqeeyay xisbigan maalkooda iyo muruqooda iyo xooggooda iyo maskaxdoodaba geliyey. Aad iyo aad u soo dhaweyneynaa dhammaan dadka UK ka yimid, ee Yurub ka yimid, ee Carabta ka yimid, ee u yimid xisbiga wadani dartii oo ah dadkii la bilaabay urur ahaan iyo xisbi ahaanba xooggooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba geliyey. waxaanu leenahay soo dhowaada inu ka soo dhaweyn mayno meesha abaarta ee laga guuray ee xisbigii kulmiya ku hadhay inu ka soo dhaweyn mayno soo dhowaada waalkaada inu ka soo dhaweynaa marka waxaan leenahay walaal soo dhawaada. Gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee UK oo isagu horkacayay waftigani maanta dalka dib ugu soo laabtay iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa maamayaa dhammaan dadka imaaday madaarkan inay nagu soo dhaweeyaan. anoo ku hadlaya afka dhallinyarada qurba jooga, maanta halka waxaa ka shaacinaynaa in anagu taageernimadeeni iyo dhaqaalaheeni iyo waxgaradkeeni waxaa ku taageeraynaa xisbiga wadani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Badda maanta ka soo baxday qaaradaha adduunka ee dhallinyarada ah ee waqtigoodii iyo maalkoodii soo isticmaashay inay u soo baxday ee u timi si ay la shaqayso oo doorashada doorasho xalaal u noqoto. Garabka haweenka, garabka dhallinyarada, mas-uuliyiin kale oo mas-uuliyiinta laamaha ayaa socday iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ka yimi gobollada wadamada Imaaraadka Carabta iyo Holland iyo wadamo dhowr oo kale. Tirada dadku aad bay u badnaayeen. Ujeeddada aan u soconayna waxa weeye sida horeba loo sheegay in doorashada madaxtinimada dhici doonta ayaamahan inagu soo foolle aanu ka qayb qaadanno oo qayb wanaagsan ka qaadanno insha Allah. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.